warar isa soo taraya ayaa waxa ay sheegayaan in xabsiga Ethiopia laga soo daayay sarkaal sare oo ka tirsanaa jabhadda ONLF kaasi oo lagu magacaabo CABDIKARIIM Sheekh MUUSE Qalbi Dhagax sanadkii horena laga dhoofiyay magaalada Muqdisho. CABDIKARIIM waxa la soo daayay saaka labada saac subaxnimo ama 8 aroornimo. Marka yaa lagu sii daayay oo gacanta loo galiyay. Hadda dadkii sidoo joogaa cidna gacanta uga jiro anaga hadda meel joogaa. meesha aad joogtaanna waa halkay waa magaalada Ardisabaan joognaa waa gartay marka ma dawladda idin yeedhay oo idin tiri CABDIKARIIM ma sii deynaa kaalaya mise ballan hore jirtay in maanta la sii deynayo maya waxa weey dawladda federaalka ayaa gacan ka geysatay oo sideentiisa iyada sii deysay sida iyada hadda anaga ehelkiisii iyo dadkii uu ka dhashay oo hadda kula joogaa waa gartay qoyskiisii iyo carruurtiisii miyay joogaan maya xaaskii baa magaalada joogta laakiin carruurtii xagga iyo Kenya ku maqan yihiin marka ma cafis baa lagu sii daayay ma shuruudaa lagu sii daayay bal wax yar sharax qaabka sii deyntiisa waxa weeye CABDIKARIIM waa la sii daayay si yaraa sharciga ah waa baqteen buuna gacan ugu jiray dawladdan hadda cusub waxa weeye weli way cusub tahay wax badanna way qabatay wax badanna way u dhiban yihiin markaan xoogaa u noqonay in una si sharci waafaqsanayn uu gacanta ugu jiro ayaan wargelinay dawladda amarkiisa bixisay la sii daayo ilaa oge baa lagu soo daayay caafimaadkiisu waa sidee caafimaadkiisa iyo muuqaalkiisuba aad iyo aad bay u fiican yihiin alxamdulilah waa gartay wax dhibaato miyuu qabaa ama dhaawac ah ama dhib kale ah maya wax dhib iyo dhaawac ah midna ma qabo qorshihiisu muxuu yahay tallaabada xigta qorshihiisa wuu joogayaa wadankiisii buu joogaa waxa weeye wadankiisii buu joogaa marka waxa weeye inuu saacadaha soo socdo mas'uuliyiin la kulmo sabtarana waan rajeynaynaa